in ka badan 50 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka maamul goboleedka koonfur galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxa lagu dhaariyay magaalada Baydhabo. Faafaynta warkaasi waxa ay noo haya Aadan Xasan Cismaan Aadan Geesey. Lixii kontan kan xil dhibaan ee lagu dhaariyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxay ka mid noqon doonaan golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka dhaarinta waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan xubna ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubna ka socday urur goboleedka Igaada. Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bogaadiyay xil dhibaanada maanta la dhaariyay. دلکه ایده تیم بدبادی یا نشرفی کرامه هلی وای دوام کن هر ری و معمول کن کامفرگل بید ول دادی و ما یا نگذاه هنی گولی سیدی شپوین کنن من این میدی کنن علی سیکوی و تکل داد بدن ای جگوی کن شرح نای داد مدن نوال کری داد مدن این داد مدن نپیمینین اول محل نه داد کلام میشن نگذاه برا روندی داد بدن آم مدن یلین کردم. قبیله هنگ مدن، شخص هنگ مدن، پل هنگ مدن، اینکست هنگ مدن. داد بدن مدن نوال کری. ول ولی بني آدم ولی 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 کرد من آد. لکن ول طلا امبار ول. ولی یه دنکم هم نگهی. آدیاش دکان که اوجیزیت و مدت بدن سد حسنی ول جرا. ام خصل دو بدن. این وطن کو معمول ایشالتن به ایتولن نموال دبن. sidoo kale waxaa hadalay iska dabaqatay mas'uuliyiinta ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya urur goboleedka Igaad waxa ayna xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta la dhaariyay u sheegeen inay hor yaalaan howlo ay ka mid tahay samata bixinta dadka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee intaas kadib aniga ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dawladda dhexe waxaan u mahadcelinaynaa muddadii aan meesha joognay مامور کامفور قلبت. مدام وینا حالا گس و بلابو، گلی سوزیر ده، شعب که دلیار ده، سیدی قیمها یه قایع لحیت دولتی علا دولتی عیل که یه ودنیه سومالیه که یکو بسنت اینو سلوییان، وایش قدری نلف زیان، آدیا بانسیگار و مهر علینی. لیوانا لیدی داری کتاب قرآن مرتین، میشه آد وحکب بلودن یه حالا دادل که طالع نواد جدی. ورت مرکه هره. وأنا أقول لك أن هذه المشكلة هي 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 این لجوجیو لیدن داریم، برلمان که او اینستیتیوشن هانو شدی. این تاس مان تو عرب نه اینا لیدین عدینو، اینا لیدین که ادلو رکتن اینستیتیوشن هانو عدو شقیسه. xubnahan maanta la dhaariyay oo ka dhigaya tirada guud ee xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya 145 xubnood ayaa waxaa laga sugayaa inay doortaan hoggaanka golaha shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Xasan Cismaan Aadan Geesey Somali Cable Baydhabo